هيد شغالو حوين هيد ولا حيسا شغالا شمال لانودن حير كان سي سيمون ودو مرينسا شغالا شمال لانودن هيد شغالا مركا وحنا سو جيدينا هدي مخايتي انشح مرسي ددكي كلا اي تري مخايتي حير با قبتي مخاي حير قبن وايي هي شغالي دولدا ee siyaasadda ku milmay ee xisbiga kulmiye xalfadiisii ka qayb galaya ee reeraha ka qayb galaya awl muusa xasan xogayaa arimaha bulshada ee gobolka maroodi jeex ee xisbiga mucaaradka ee wadani warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada hargeysa ayaa soo bandhigay isla markaana bulshada la wadaagay mid ka mid ah agaasimiyasha guud ee wasaaradaha dalka kaas oo ka soo dhex muuqday munaasabad xisbiga kulmiye uu ku soo bandhigay taageerayaal ku soo biiray xogayaa awl waxa uu sheegay in xeerka shaqaalaha dawladdu uu ka reebay agaasimiyasha guud inay ku milmaan siyaasadda isagoo fariin u diray hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland si aan loo wada socono habeen dhawaytoole waxaanu daawanaynay agaasimiyihii guud ee wasaaradda ganacsiga oo xalfadu isagu soo abaabulay dhax socda in hadaba agaasimaha guud ee saad uu aragtaan agaasimiyihii guud waa kan waa halka waxaan ka muuqday agaasimiyihii guud ee wasaaradda ganacsiga in sidoo wada ognahay dhawaan uun bay ahayd golaha wakiiladu markii ay ka saareen maxay tahayeen xeerka ay ka dhigeen agaasimiyasha guud shaqaale in agaasimi guud oo kasta macan baarayno laakiin waxaanu si gaar ah u sheegaynaa agaasimiyasha guud ee noocan oo kale ah ee siyaasadda ku milmay ee reeruhooda ku milmay runtii in dhawaan uun bay ahayd markii maxay tahay hay'adda shaqaaluhu ay anshax marinaysay dhalinyar la yidhi musharaxa xisbiga mucaaradka wadani ayay isla sawireen sidoo kale waxaynu horey ula soconay in la anshax mariyey inan saxafiyad ahayd oo profaylka saaratay musharax cabdiraxmaan haddaba hay'adda shaqaaluhu xeerka adeegsanaysay ee lahayd dadkaasi waxay ku xadgudbeen amba siyaasadday ku milmeen miyuu muuqan waayey agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsigu reerkiisii intu soo aruuriyey siyaasaddii ku milmay xisbigii kulmiye u kaambeen gareeyey dalkeenu saad la socotaan waa dal dimuqraadiya dastuur buu leeyahay runtii haddii dastuurkii laakiin laga dhigo marka xisbiyada kale ee qaranka amba cid kale lagu anshax mariyo laakiin marka kulmiye loo adeego maxay tahay shaqaalii dawladdu kulmiye u adeegaan inuu noqdo mid jeebka lagu qaato waxa weeyaan mid aanan ogolaanin weeyaan dastuurkana in lagu tuntaa dawladnimada ceeb ku tahay oo qarannimada ceeb ku tahay hay'adda shaqaalaha waxaanu u soo jeedinaynaa kow maaha oo marma laba maaha waxa hore u dhacay shaqaale dee 100 gaaraya oo ka qayb qaatay kaambeynkii amba ololihii xisbiga kulmiye ku jiray ee gobollada dhan ku maray maanta shaqaali way soo dhaaftay agaasimiyasha guud ayaa siyaasadda ku milmay hay'adda shaqaaluhu waxay la mid tahay imiga sida agaasimiyasha guud ay siyaasadda ugu milmeen ay meel walba taageen inuu kulmiye joogo hay'adda shaqaaluhu waxay weyn hay'ad u dhaxaysa shaqaalaha Soomaaliland oo dhan xeerkana si siman u wada marinaysa shaqaalaha Soomaaliland oo dhan hay'adda shaqaalaha marka waxaanu soo jeedinaynaa hadii maxay tahay anshax marisay dadkii kale ay tiri maxay tahay xeer baa qabtay maxay xeer u qaban waayey shaqaalihii dawladda ee siyaasadda ku milmay ee xisbiga kulmiye xalfadiisii ka qayb galaya ee reeraha ka qayb galaya ka xisbi aan anagu hadhow agaasimo guud oo reer ku reer u tagaya amba siyaasad ku milmaya mid aanu aqbalayno maaha sharcigaanu marin doonaa anagu laakiin xisbiga kulmiye markii uu waayey wax uu sheegay dadkii waxay noqotay inuu dadkii shaqaalaha meel kastoo xalfad ku leeyahay inuu dadkii shaqaalaha geeyo agaasimiyasha guud geeyo taasina ceeb bay ku tahay kulmiye ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa hay'adda shaqaalaha waxa weeyaan hay'adda shaqaaluhu waa hay'addii shaqaalaha Soomaaliland shaqaalaha Soomaaliland oo dhanna iyada ayaa ka mas'uula shaqaalaha Soomaaliland oo dhan waxaan leenahay cadaalad hay'adda shaqaaluhu ku sugto oo ciddii xeerka jebisay ee dastuurka jebisay ee dastuurka baal martay hay'adda shaqaaluhu waa inay tallaabo ka qaadaa waa inay anshax marisaa assalaamu calaykum cabdiraxmaan maxamuud haybe telefishinka CBA hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuud waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka
عيارها يو أونلاين جيمز كا هدبا محمل صوغ الشجور جاجا حفيز كاجا يو جوب تاع الشقو فضلا نجلسوا حديد نمبر كجابن 121